xuska maalinta biyaha adduunka oo ku beegan 22-kii bishan aynu ku jirno ahayd maalintii khamiistii ayaa waxa maanta xuskaas lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xuskan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka biyaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada, iyo waliba wasiirka deegaanka qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah hay'adaha qaramada midoobay. Ugu horreyn kulankan ayaa waxa ka hadlay wasiiradii ka soo qayb galay xuska maalinta biyaha adduunka iyo mas-uuliyiin ka socday hay'adaha qaramada midoobay. Waxaana ay dhammaantood sheegeen in ay biyo la'aan baahsani ka jirto guud ahaan Soomaaliland. muhiimadda koowaad, dowladdu waxay saartay sidii shacabka reer Soomaaliland biyo u heli lahaayeen 1 iyo 2 waa laga dhigay. Ta saddexaad maxaa galay idin la tahay? Ta saddexaad waxaa idin gelaya ahmiyadda ciidanka qaranka uu leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hooyaalmuu nahay deegaanka, haddaan nahay wasaaraddan annaga dhalno hooyaalmuu nahay, waayo wasaaradda iyaduna waxay ka tirsan tahay khayraadka, annaguna hooyadii khayraadka oo dhan baanu nahay. Khayraadka markaynu ka hadlayno maanta waxaynu u joognaa halkan waa biyihii, biyahaynu maanta halkan u joognaa. Runtii wasaaraddu aad iyo aad iyo aad baan u mahadcelinayna, waay dadaal fara badan ayay runtii ka geysatay, bal sidii biyo loo heli lahaa waqti adag iyo waayo adagna waa la soo maray, haddana waa la socdaa. Habeen iyo maalin waxaan ugu dadaalayaa sidii biyo dalka ku filan loo heli lahaa. Waxaa lagama maarmaana runtii, ama lama huraana in biyaha loo tab samaysto sidii lagu kasban lahaa ama lagu xejin lahaa. Yoomina layaan baan waxaan ka baxay Burco, waxaan gaaray degmo ku dhow Ufqayub la yidhaahdo, saacad baa loo socdaa. Intaanu maqnayn baa roobkuna helay, dib baan uu soo noqonay. Habeenkii waxaan u hoyday Burco iyo Faqayub dhexdooda, biyaha la mari waayey. Waxa weeyaan biyahaasi waxaan aad uga walwalay oo uga murugooday habeennimadii. Dhaxniinkayga kamaan walwaline sida ay khasaare biyahaasi u yihiin, cid allaale iyo cid ay wax u tabayaan aanay jirin. Munaasabadda xuska maalinta biyaha ee adduunka ee lagu qabtay Hargeysa maanta ayaa waxaa soo xidhay wasiirka biyaha ee Soomaaliland Saleebaan Cali Koore, waxaana uu wasiirku sheegay qaabka looga bixi karo biyo la'aanta baahsan ee haysata dalka iyo weliba caasimadda Hargeysa. Biyaheedu sababta ay u leedahay ee loo cayimay inay tahay ilaa aayaddii Ilaahay sheegay in biyuhu yihiin nolosha, noloshuna tahay biyaha. Xukuumadda Soomaaliland waxaa ka go'an inay biyuhu u noqdaan priority. Biyuhu haddii aanay jirin, beerna la heli maayo, xoolana la heli maayo, nolola la heli maayo. Waa bayska Ilaahay ugu talagalay in adduunkani ku noolaado. Xukuumadda cusub ee hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxaa ka go'an inay priority-ga koowaad u noqdaan biyuhu, sababtoo ah caasimadda Hargeysa ee maanta aynu joogno 70% in ka badan ayaan helin biyo nadiifa oo utility-ga wax la yiraahda ah, ama biyaha tuubada guriga ku jira. Water tracking bay biyahaasi dadkaasi ku yihiin ayaa inta badan magaalada 56% biyahaasay ku nool yihiin oo aan la hubin sida ay biyahaasi nadiif u yihiin. Kooda waxaanu saaraynaa maadaama ay taasi jirto, waxaanu awoodda saaraynaa haddii Alla idmo in magaalooyinka waaweyn ee dalka guud ahaan ay helaan biyo ku filan. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.